markab sida mucaawano dhan shan kun oo tan oo isugu jirta sonkor iyo beris kana timid wadanka turkiga looguna talo galay dalkan jamhuuriyada somalilan ayaa dayqdaasi qeybinteeda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi maarayaha dekeda berbera agaasimaha guud ee wasaaraa dibujint agaasimaha xafiiska mucaawanooyinka ee wasaarada dibudejinta iyo xubno kale waxaana qaybtii ugu horreysay loo raray gobolka togdher oo loo raray raashindan toddoba boqol oo tan waxaana la wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka togdher munaasabadan ayaa waxa hadalka jeediyey guddoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi waxaana u mahadnaqay wadanka turkiga ee raashinkaasi inoogu deeqay oosooeedy isagoo usoo jeediyey dadka raashinkaasi qaybintooda loo xil saarayna inay gaarsiiyaan dadka u baahan raashinkani ee loogu talagalay agaasimaha guud ee wasaarada dibudejinta cali bi kolo ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdan ka timi wadanka turkiga maariyaha guud ee dekeda berbera injineer cali cumar maxamed cali xorxoor ayaa isna si weyn u soo dhoweeyey deeqdani wadanka turkiga waxaanuu xusay inay deked ahaan hawshii kaga aadinayd ee dejinta ay door weyn ka qaateen islamarkaana howlwadeenadu ay hawshaasi qabteen deeqdan ayaa noqonaysa tii u horeysay ee dowladda turkigu si toosa ugu deeqdo dalkan jamhuuriyadda somalilan عبد الكريم سعيد صالح هون تي في بربره